jaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan kuwa kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalada aan dhammaadka lahayn ee ku soo laalaabtay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona labada dhinac ugu baaqay inay joojiyaan isla markaana wadahadal ku dhameeyaan madmadowga soo kala dhex galay. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay, waxaan cambaareynaynaa dhibaatadaas, waxaan tusanaynaa in la joojiyo. Waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa maamulada Galmudug iyo Puntland in ay ka waantoobaan, oo meesha waxaa ku dhimanaya waa walaalahood, waxaa ku dhimanaya waa waalidiintoodi, waxaa ku dhimanaya waa gabdhahoodi iyo caruurtoodi. Anigoo magacaygu yahay Kaysi Ibraahim Maxamed, waxaan ugu baaqayaa dagaalka ka socda Galkacyo oo dhex maraya labada maamul Puntland iyo Galmudug si shuruud la-aana inay ku joojiyaan. Dadka waxaan leeyahay, dagaalka nabad ku bedesha xilli la dagaalamo waa laga soo gudbay, dhibkiisana waa arag. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dagaal laga heshii doono ha ku dhimanina, idinkana waa ku dhimatay, dadkiin ka dambeyna waa ka heshiinaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya Galkacyo. Waxaana leeyahay walaalayaal, waxaan dhalinyar baa wada nahay, dhalinyartana way isdishaa, waana daawoodaa dhiiggaasna maalintii ama qiyaamo waa la weydiinayaa cidda mas-uulka ah. Nin kasta oo mas-uul ah ee yacni xil qaado oo qabqabla ahna maalintii ama qiyaamo xisaab baa sugaysa. Qabri geerka baa la wada gelayaa. Dadka shacabka oo ku nool oo walaalaha ah oo abtiga iyo hooyada iyo habaryarta iyo eedada isu wada ah, oo wiil iyo habaryartiis iyo wiil iyo abtigiis iyo wiil iyo eedadiis ah dhibaatada dhex taalla, xabad dhiig in lagu daadiyo qof islaamana raalli kama nihin, dhinac ayagana geli maayaan. Ilaahayna waxaan ugu codsanaynaa Ilaahay inuu naga qaboojiyo, Ilaahay inta sharka wadana Ilaahay inuu naga qabtaan. Ilaahay ka arrin aan aada ugu wanaagsanayn xagga Soomaalinimada, xagga dhaqanka, xagga diinta. Dee waa dad walaalo ah oo dee halkaa isku haysta. Wax ka wanaagsanna ma jiraan inay waqti xaadirkan hawshooda ay si hoose ay u dhammeeyaan. Maamayaha waxaa jirta ah gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaa. Marka dadkaas ayagaa walaalo ah, ayagaa isla dhashay, ayagaa meel isla degan. Dee dadku waxa la dhammaynayo waa dhallinyaro. Waxaa la yidhi dagaal wiil kuma dhashe, mid nolba duugaya. Dowladda federaalka ah Mudug iyadaa kala qaybiday, iyadaa laba maamul u kala sameeyday. Waxaan ka rabaa dowladda federaalka inay wax ka qabato, ay xoogga saarto. In ka badan 25 sano ayaa xasarado iyo colaado sokeeya waxay ragaadiyeen dalka Soomaaliya, inkastoo siyaasiyiintu aysan wax cashara ka baran dhibaatooyinkii la soo maray. Ali Amin Axmed, Star TV, Cape Town, Koonfur Afrika.